سلدامدا غرادادا اوغاسيادا بيشا بريغا برو اما بيشا برچلو اد يا اد بان تاغرسن انو باقي اشلي تسو جيدين ولي با ولا حبسانتين بان لهي وخا كوسو بيغاي ظروفها حالاديده جيرا مركي دولقاد تناسلات ان شقب ان حكومه لفتيده او ان ان بدن لغا دغسغيو ادي وخ بدن مركي لخيرينيه مركي سو دمادن حالدان امي كجيرتا waa laga fasumay baan ugu fahmay aad iyo aad waxaan ugu xumahay boqorada qaar kamida oo boqoradii habar jecel ugu miisaan roon sida buurmada oo kale inuu dalkiisi iyo dadkiisi uma iminka tilayri aad iyo aad baan ugu xunahay waana wax aad iyo aad saameyn weyn u leh qaarna ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen ilaa alaankan inaan ku dhinteen aas laga bixin ku dhaawacmeen jeelasha ku jiraan aad iyo aad baan taan ugu xunahay oo weyn saameynaysa hadaan nahay wadanka waad ogtiin oo khilaaf siyaasadeed baan badan soo jeetamay in badan buu soo jiitamayay xisbiyada in badan buu kasoo dhex jiray ururada in badan buu kasoo dhex jiray marba wax la isku toosiyeyba imika wax maraya muddadii gabagabashii dambaysay xitaa muddadii la kordhiyey komishinku kordhiyey yaa imika gabagaba ah kulanti haboon daawadayaal meel kasta oo maqalkayga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo maalmihii u dambeeyey waxaa shir u socday qaar ka mid ah beelaha dega bariga burco kuwaas oo soo saaray qodobo khuseeya deegaanada ay kasoo jeedaan iyo guud ahaan Soomaaliland ee hadda barbarkayga wax fadhiya Ibrahim Cabdullahi oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee reer Burco waxaan ka wareysan doonaa ama wax ka weydiin doonaa shirkaasi soo dhamaaday iyo waxyaabihii ku soo dhamaaday soo dhow Ibrahim aad iyo aad baan dhowahay waana idin salaamayaa bahda saxaafadda iyo bulshada shacabka reer Soomaaliland oo dhan intana daawanaysa madax iyo minjaba aad iyo aad baan idin salaamayaa waa dhowe belaha aad ka soo jeedo maalmihii u dambeeyey shir ayaa u socday waxayna la hadleen maalintii shalay ahayd warbaahinta cafwan maalintii toraad waxay la hadleen warbaahinta balse waa aragta aduu qodobada iyo shirka aad iyo aad si fiican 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 baan u arkaa suldaamada garaadada ugaasiyada beesha bariga burco ama beesha habar jeclo aad iyo aad baan u taageersanay anigu baaqiyaa shalayta soo jeediyeen weliba waa la habsanteen baan leeyahay aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa waxaanan leeyahay xaaladan imika lagu jiro baaqa iyo mid kale oo ka sii fiican waxaan hayn balagagama bixi karo maxaa waqtiga kusoo beegay shirkaad u malaynaysa waxaa kusoo beegay duruufaha xaaladeed ee jira markii dulqaad tanaasilaad shaqab xukuumadda lafteeda oo in badan laga dhugsugayo adigu wax badan markii la xeerinayay markii ay soo dhamaadeen xaaladan imika jirta waa laga fasumay baan ugu fahmaya adiga shaqsi ahaan qodobada soo baxay maxaad ka ogtahay qodobada soo baxay waxaa ka mid a in doorashooyin la qabto in dagaalka ka soconaya sool oo kale ay dowladda Soomaaliland iyo shacabka reer lascaanood isku hayaan ee aan wax beela oha u gaara ama khuseeya aanu ahayn dana badan oo habarjeclada qudheeda ka filiqsan inay jiraan oo qodobo badan ba oo dhowra baa ka mid ahaa aad iyo aad weliba waxaan aad iyo aad uga xumahay aad iyo aad waxaan uga xumahay boqorada qaar ka mid ah oo boqoradii habar jeclo ugu miisaan roon sida buurmada oo kale inuu dalkiisii iyo dadkiisii uma iman kartid la yidhi aad iyo aad baan uga xunahay waana wax aad iyo aad saameyn weyn u leh maxaa lagu haystaa boqor buurmadow waxa buur boqol buurmadow waxa lagu haysto hataa hadday jirto u dhexeeya isaga iyo dowladda lama xalili kari waayo laakiin waxaan aad iyo aad uga xunahay dalkiisii iyo dadkiisii in la yidhaha uma iman kartid aad iyo aad baan uga xunahay haddaan nabar jeclinahay waxaanu kaloo aad iyo aad uga xunahay dhacdadii maalintii dhaweyd halkan ka dhacday ceer gaab caynabo oo kale gaadhigii dhacay shilku ka dhacay ciidamada biliiska ahi qaarna ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen ilaa alaankan inaan kuwii dhinteen aas laga bixin kuwii dhaawacmeen jeelasha ku jiraan aad iyo aad baan taan uga xunahay oo weyna saameynaysa haddaanu nahay qoysna uma taallo raasna uma taallo haddaanu nahay beesha bariga burco waa waxaanu aad iyo aad uga damqanayno ka dhintay iyo ka dhaawacahay alaankan jeelka ku jira yaanu askari qaran hayno wax weeyaan dalkiisii iyo dadkiisii u dhaawacmay askari qaran hadduu yahay xaquuqda uu leeyahay haddii la siin waayo waxa uu damqayaa un cidda uu ka soo jeedo ama beesha bariga burco uu damqayaa dhibaatada ka dhintay iyo ka dhaawacmiba haddii xaquuqdii uu lahaa la waayo wuxuu damqayaa cidda uu ka soo jeedo
عادي عاد بانو مركا يدنا وقحونا هاي قويسنا ماها خيرنا ماها ووحدانو بيشا باريقا نو برعان هاي كالنتي إيا كداوعي ووحنا الدمقايا عادي عادنا نو قحونا هاي هذين كنا قلنا قضبكا تشيكسي كدواتي دورشادا معناها سيدي قضبكا دورشادا بلوشادا ويار افتيم دورشو ينكو ودن كوادوك تينو خلاف سياسيات باين بدن سوو جيتمي إن بدن بو سوو جيتمي حسبيادا إن بدن بو كسوو دحجيري ورشادا إن بدن بو كسوو دحجيري مربا وح ليسكو توسييبا أمك وح مريا مدادي دي قبا قبا شو دمسيح تعالى مدادي لكردية كمشن كردية يا إمك قبا قبا هادي الحليل وايو سيدك دقا ودن كدورشو لوغا قبا وايانا دي وحي دعاي انتي ونسلوغ نهايو سوشيق ميني وحكا لوكس جوحن بعد عايد دي هادي ودن كدورشو لوغا قبا وايو لافجري وايو خلافات كسياسة دي كتيرا هادو قباقس حكومة دا يدا آدي آد وحن قباقا يا حكومة دا دي وح بضم حكومة دا ورطلو قباقا وح بضم بالا لتلي وح بضم با عدي بيدن كدلي مدحوينها مصبح لالها اللي لقيه يالا وانشيبا وانشن dalka hambadiisa dabaqabo baan u leen dalka dabadiisa dabaqabo doorasho xor iyo xalaal ka qabo waxaan ahayno maanta la isu sheegaya ma jirto dalka hambadiisa dabaqabo baan u leenahay way huursan tahay khilaafkii siyaasadeed ee waddanka dhacay gobol walba uu huursan yahay uu yaala kacdoomo qaar bay ka dhaceen oo sool oo kale lagu kala yaac ayan laascanood de kuwa kalena intaan lagu kala yaacin madaxweynuhu waxa uu leeyahay waxa doorashada la geliya waa doorashada ururada taasmiyaan doorashahay وحالات عصب تحسين وما أرقنا نقول ندورش هاي حالات عصب أنا أرقنا قوي ودن كا دي دستور بولي هايو دستور كده حير بوا ده ورفضة أو جلادة أو حير كنا لما وحيو مركا ما نديت كحسبية دي هاي استمر كدورشو دي دق حير نان هين ده سكا يا قانا ما شو مرينا يو حالة تاي نو قبل الله أنت كلنا ده لقو كلا ديرا يو كلا ديرا يدث كاو حنول أنا هاي الله كفرش هسوا حاو هاوضي إبراهيم عبد الله أو كم يتضيعش وين إرهر برعو وانيغو اه يالنا عبد الله جامع يو كاميرمان محمد توكيو سي بي اي تي في مقالة برعو واو اسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيشي سما ما شاء الله سيح ما عادكوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا